amanta wxaan joognaa saldhigga boliiska degmada hodan halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka buliiska soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka buliiska soomaalida gobolka banaadir laga sameeyey degmada hodan gaar ahaan waaxda taleexa cayno shamsi howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka buliiska soomaaliyeed aan la leenahay shacabka soomaaliyeed oe ku dhaqan gobolka banaadir gaar ahaan shacabka degmada hodan ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka buliisku ay gacanta kusoo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah aabkoodaa ka haqaynaysay kuwaas oo sidaad arkaysaanama hortiida lagu soo bandhigay la raba in lagu dhibaateeyo shacab soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horbdhihwlgala oo kaahiga ciidana buliisa iyo hadaamaan aysameyeen iyo acabka soomaalieed aaaayaa gaanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah kuwaas oo isugu jira sidaa indhihinaba ku aragteen slarlootimaalo in eela isticmaalo oo meelaha korontadu ka fogtahay gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo soolarkaas ayaa ku jira waxyabaha hada ad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay sanifidence ama cadaymaha la rabo marag muujinta wax wlgalkaa lagu soo bandhiga ka mid ah sidoo kaleeto waxaa ka mid ah mobeelo yaal nu niiclayaal ah oo ayagaba ad aragteen nobeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay

rasaasta sidaa ujeedaan ilaa laba iyo labaatan qoreqore oo rasaas a k forty en ah iyo rasaas kaleto furfur ah oo iyadana indhihinna aad ku arki kartaan waxaa kaleto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga r b g-ga ama seanka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa toddoba xaba todoba mirood oo mid ka mida ay tahay duleeliso iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas r b g da saanka aad od ogtihiin dhibaatada ummada soomaaliyeed ku hayo aan waxba galabsanin waxaa ku jira batriyaasha nuucaloo stimaalomayaa sidoo kalee loo stimaaloqarayaasoboodadaa oo iyagna goobtayaitmeaku aragtee toosas ayaku jiraij gutalgaaigu btaamwabgaabaeedaysanayaaa alka lagusoo bandhigay oo alaabta lalasoo qabtay ayaisugu jira ilaa sideed eedysane oo isugu jira laba eedaysa ooamaali aaabta qaadayy hal eedeysane oo ahaagaaigii iyo gaadiidadsoo aragteeiglagu qa btga daabul si loo geeyo magaalada saow waxaa ku jiray hal wade mootadasadde lugaaleed o ayadana xamuulka lagu daabulo sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex eedeysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska laaa eedyanaya iyo iik meesha lagu soo bandhigay ayaa ku yimid iskaahi ciidanka buliiska soomaaliyeed ma da kale amaanka soomaliyee an laleenahay shacabka soomaalid sharaftaiyo qiimaha badan waa u mahad celinynaa cid walba oo qeyb ka noqotay in agabka noocaana gacanta lagu soo dhigo lagana hortago in lagu dhibaateeyo shacab soomaaliyeed oan waxba galabsanin sاs draaدee mantay شiرkeen جراd intaas ku egyhay wx intaa dham وaa kuwreeجia محكمada awooda و leh si ay عdaلada u maraan am loo وaفجiyo dلad w a t dnt السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله وركت